هذا قصة يهر إذن شو نبا مريكنكا نبا أيوة الرماح مريكنكي وعويلي مالك أوحد عضي أنا الصلاة تكنا هي مساج صوتها هي وصلاة كتشرة هي وحي يوصل حدا يقول إنن نكو عدام بوري نك تركي سرنا وحباكو صورا صلاة دي وأن كنت شراء يمكن قضاء يقصد يقصد حدي صلاة يعني يرمي لحي صديقه وكان سوحا أركبه لتشركي صدر وضع دورسون وكان سوحا يسيره والله كوني كان ملاها قانقسكي واحد دي لتشريوه ولا يلوكو دي لون ربع صلاة دي وحد وسواس ما كنا ما يستيب يبقى ذين صلاة دي مركان كبحي نكي سعادي ويلتو كده صلاة دي بكبحي مركان كبح أنا بناك أوبح نمساج كان ويدي يقول وهذا النين مسلم عضوي اكتهاي ما حيت واحد نيك وحيد قال بنا هنشري كبرت الصومالية أيان صاحب لها بود أنا قال كبرت مرك وحيد أيضا لفت يوم في عينين قشنك خمرضة يتمشد وحنا صاحب قايم gowdii sidaanu saaula socon saaxiib waahay ayaan maalinkii daba waxaan idii weeri aan ku guursado bagaasa waxay tiri gal baatayo ima geedin gal baatayo ima guursake saaxiibnimadii roo ka sheeg guurna ma ogol mara iimaan baa ku jira soomaa caasiyad baa ahate laakiin iimaan baa ku jira waxay tiri ima geedid oo ima guursan kartay tayib seen ku guursada soo islaam bay tiri way hay buuri kaxayo cidii islaami lahayd igay way soo kaxay sabitir wadaad buuri keentay wadaadkiiba islaamiyay markuu islaamiyay baan diintii markaa si baaray buu waxaan si akhriyay wa si akhri diintii baan ogaaday buu xaqiiqada wan fiicnaaday khamradii baan ka baxay sinadii baan ka baxay qashinkii baan ka baxay gabadhii saaxiibnimadeedii waan gooyay waan hagaagay buu waadi gaay arkay buu message-kaas aan joogaa waa cibaadeysta waa fiicnahay laakiin waxa dhacday buu anoo fiicnaaday oo wadaad noqday oo diintii ku hagaagay ayaan gabadhii oo wali sidii ah yaan u tagay buu waxaan idin buu na sidan diinta ii gelisay ma aha ka soo baxdaa diinta ii sheegtay in galay iyo waxaad haysaa isma lehe waxaan ka soo baxay aan iskuursanay gabadhii wixii way ka soo baxday waan guursaday way xijaabatay ayadoo fiican oo toosan iyo hadda xaas ii tahay buu caruur ay dhashay labadoodu soo layaab ma leh tani iyada oo khariban bay soo islaamisay iyadana isagii ay islaamisay baa soo hagaajiyay oo ilaahay soo uga dhigay soo baa waxa laga yaabaa gabadhaas meesha ilaahay hagaageeda ka bilaabay inay ahayd nin gaala inuu guursado markay diiday halkaasaa furuhuba ka bilowday soomaalita furuhu wuxuu ka bilowday gaal baatay ima guursan kartid isaga inuu hagaagana qodobkaasa sabab u ahaa iyadu inay hagaagtana isla qodobkaasa sabab u ahaa waa meeshay markay yidhaahdaan ruuxa muslimka si kasta uu caasi u yahay iimaanka ku jira ima sahlana lama sahlana marka yaani wax weeye waxaan ku keenay sawirrada jidka lagu sameeyo marba waxba laga qaban karin waxaan ku yiri buu yiri war sawirkan maadaama aad islaamtay maad iska goysid wuxuu yiri lacag aad u fara badan buu ikallifayaa mana haysto sidaas daraaddeed sidaasaan isaga tukanayaa goortii ilaahay wax i siiyana waan samayn laakiin hadda waan iska cibaadaysanaya wallahu aclam.